warbixintan daawadayaal waxaan ku eegi doonaa kulankii mas-uuliyiinta kala siyaasadda fog ee maanta ku kulmay shirkii afgarad iyo ayatalis ee beesha biciido yuunis uga socday dooxada dagaar ee degmada ceergaabo iyo khudbadihii ay isweydaarsadeen kuwaasi oo ahaa kuwa mas-uul kasta xisbigiisa taageero uga raadinayo beeshaasi haddaba aynu ku bilownay wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada somaliland xirsi cali xaaji xasan haatan ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo wasiirka madaxtooyada somaliland xilligan maxamuud xaashi cabdi oo labadooduba ka soo qayb galay shirkaasi ayaa hadallo dareen kala duwan xambaarsan madashaasi isku weydaarsaday inkastoo shirgudoonka shirkaasi bilowgii u jeediyey siyaasiyiinta inaanay halkaasi uga bannaanayn hadallo xanaf leh qolada siyaasadda waxaan leeyahay baashaa siyaasadda oo iska xidhnay shirka oo aan ka saaray hadallo siyaasadeed oo xilif leh aadkacodsanayaa inaan hadallo siyaasadeed halkan oo cid lagu durayaa aanay ka soo bixin si ixtiraam leh waan idinka codsanayaa. Misale siyaasiyiintu waxa laabtooda ka guuxayay barkeed dibadda ayay u soo baxeen balse aynu ka horaysiino sidii uu arrinkaasi ku bilowday ugu horeynba waxaa khudbaddiisi loogu talagalay halkaasi ka jeediyey afhayeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiyee xasan gaafadhi oo sheegay in shirkaasi uu ahaa shir dhaqan laguna muquuniyey siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa iyo isagaba inaanay siyaasaddoodu ka fulin balse ugu dambayntii isagoo hadallo ku duraya xisbiyada mucaaradka wuxuuiyagiisiyaasiyiintaaha ee beeshana ka tirsanaa ee ku sugnayn goobta waanu jeclayn inaanu wax noo gaara aanu meesha aanu ka helo oo aanu ka xorxorano. Muddo badan baanu isla galgalanay madax dhaqameedka, waanaba kaga adkaaday. Waxa ay noqotay shirkaas inuu noqdo shir dhaqan oo ka xidhan siyaasadda maanaan jeclayn. Waxaan xisbiyada u sheegayaa, waa aragtaan, shirkaas siyaasad baa laga ilaaliyey, waa la iska dhowray, reerku waa kaa, nigoonuba wixaad ka xorxoran karayso maanta marka halkaa laga dareeru fasax kuu yahay. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo hadalka ka daba qaatay afhayeenka xisbiga kulmiye ayaa isagoo tusaya inaanay beeshaasi isku cusbayn wuxuu sheegay in halkaasi uu yimi xilliyo kala duwan oo uu horumar iyo taakulaynba waday, isagoo sheegay hogaamiyuhu inuu hubo in wadaantiisa uu ka buuxsanayo maalinta doorashada codka halkaasi. Saaxiibkay Xasana, waxaan mar labaad runtii sidii uu sheegay leeyahay, anigu kolay halka waan iman jirayo, anigoo wado sidana waan iman jiray, anigoo biyo sidana waan iman jiray, anigoo wax kale sidana waan iman jiray. Weli maan iman anigoo codoonaya, anigoo codoonaya maan imano. Insha allahu tacaala kalsooni baan ku qabaa, aad iyo aada oo kaliya laaba ayaan ku qabaa inaan wadaantayda ka buuxsanayo haddii allah wada logolaado. Bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley ayaa hoosta ka xariiqay in xilliga doorashada Somaliland ay beeshaasi 95% ka helayaan halka 5% soo hadhayna uu ku tilmaamay mid u daayay xisbiyada mucaaradka. Muran male badgeel, muran male. Insha allah biidmillaahi marka ay timaado doorashada codbixintu waa la garanaya halkii u dareeri doonaan. Wax cadceed kale sacab laguma qariyo. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa insha allahu rag badan baa halkan ka baaray oo yidhi waxbaanu anigu waxaan leeyahay ku celcelinayaa hadal dheer, kalsooni baan ku qabnaa 95% shanta soo hadhayna meelaha kale iska yar ma garaysa. Maayirka degmada ceergaab oo Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadalka bara saabka ka degi waayey ayaa ugu horeynba bara saabka ku eedeeyey inuu jebiyey sharcigii shirweynaha u yaalay iyo kii madaxweyne Siilaanyo ee ahaa inaanay mas-uuliyiinta xukuumaddiisa ka tirsani ololaha ka qaybgeli karin, wuxuuna maayirku ku hanjabay in hadda aanay oolintaasi laakiinse xilliga doorashada lays arki doono. Waxaan filayay go-aan buu soo saaray shirweynaha beesha biciido yuunis iyo bulaale yuunis waxay sheegeen inay xakamayeen siyaasadda. Intii hadalku furmay waxbaa soo yar galay markaan runta sheego. Waxaa ugu dambeeyey sharcigu wuxuu saxeexay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, shaqaalaha dowladda iyo barasaabada iyo agaasimayaalku iyo hantida dowladda intuway u dhexeeyeen dadka. Waxaan adeer maqlayay gabarnarkii iga horreeyey oo 95% sheegay.
وكامبين ما قبطوا ماشا ولا يكا وعن سكاكا شيابية فالفعل اللي سوكو تشوكو وايمان دون فاقوفتا نير بوحو داليو وعن شالا الله إلي نكبحانو قولي لأن مامولك عندك كويس والقبطة دحو عنو حديثا اللي دين وايو والله وابو والولا تاق وايو واي موتاي wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi oo isagu muddo badan dhegaha ka dhageysanayay dhawaaqyadaasi ay isdhaafsanayeen masuuliyiinta iyo siyaasiyiintii kala taabacsanaa labada xisbi ee wadani iyo kulmiye ayaa markii xilliga qudbadiisa la soo gaaray waxa ugu horeeyba uu jawaabay Xirsi Cali Haaji Xasan wasiirkii hore ee isku booska hayeen haatana hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani wuxuuna wasiirku dhankiisa ku baanay in cid kasta wixii ay gashatay ay helayso siyaasinta halkan ka hadlayna hasaagu haye kaftan kulo waa furan yahay waa bisayl warro wad tarka ka darso wixii raganimadaadu ku dhashana xisbi walowbo waa nasiibka wax saan leenahay nin waliba wuxuu gashadu diilay qinaadeerkay Xirsi Cali Haaji Xasan oo halkan hadal ka yidina oo yiri halkan wadaan weyn baan ka darsan doonaa gobolka Sanaag codadkiisana waan leeyahay codadka Sanaag oo kaliya isku ma hayno gobolada dalka oo dhan ayaa xisbiyadu isku haya oo ninkii wadaan weyn ka darsanayo iyo ninkii mid jeexa ka darsanayana farda la isu hayo la isma faasho ma leen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kaliya kuma aysan ekeyn kala difaacashada beesha halkaasii ku shiraysay balse waxa iyana jiray Salaadiin iyo boqorro ay ka mid ahaayeen Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi Cabdiraxmaan iyo boqor Maxamed Nuux Aadan waxana hadalka ku horeeyay Sultan Xasan oo sheegay in cidda ugu dhow ee beeshaasi ay tahay iyaga arrimaha oo qodobada uu sheegay boqor Ismaan oo Maxamuud inta qarsoon laftigeedaan ku heesha qabna la jecelayeen inaga jirtaa dareeyo ninka ugu dhow ba kala la fixay ka ugu horeeyay kala la taxayaanahay hadaan Sultan Xasan haa Sultankii guud ahay aniga yeyntay iga tala qaadataaba haa midaha waan wadan leenahay balse taasi waxa diiday oo isaguna dhankiisa sheegtay in cidda ugu dhow ay iyaga yihiin boqor Maxamed Nuux Aadan intii hore ee la yiri saaxiibka Sultan Xasan baa si fiican u hadlay oo safar dheer soo galay waxaan halka ka sheegayaa runtii oo aan leeyahay go'aamadii qarsoonaa ee boqorku sheegay annaga laftigayagu waxaan leeyahay dhar nin u dhow baa laf kala baxaa kolle kuwa qarsoon annagu mayna dugsan rag cidda lafta kala bixi doonta waa annaga daawadayaal intaasi waxay noogu eekaa hadalladii siyaasadeysna ee ay isdhaafsanayeen siyaasiyiintii halkaasii ku sugnaa iyo mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Soomaaliland ee ka qayb galay shirka Afgarad iyo Ayatollah inkastoo mas-uuliyiintaasi iyo siyaasiyiintaasi aanay shir gudoonku Janis u siinin waxa ay ka hadlayaan misana dareenkaasi waxa uu ahaa mid iyaga ka guuxaya Cabdiraxmaan Axmed Ilsar magaalada Ceyrgaabo